maanta oo ay ahayd maalintii labaad ee suuqa laga gurayay xashiishka iyo waliba biraha. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax oo la hadlay muqbaahiyaha bulsho ayaa isagu sheegay sida ay shaqadu u kala horeyso, inay marka hore ay ku horeyn doonaan guritaanka xashiishka, kadibna ay sameyn doonaan inay dumiyaan guryaha u dhow. Horeen Ilaahay ba mahadis kale, mar labaad kana waad mahadnaqeen aadin koox bulsho TV. Guud ahaan saaka shaqadu suuqi waa aheyn sidii caadiga hadda uga bilaabantay. Ilaa saakana waa shaqadan socotaa, waa shaqada aan shalay toolaa runimadii hore ka bilownay. Markaas saaka shaqadu saacadda hore noo bilaabantay, si fiican bay noogu socotaa. Shalay toole wuxuu ku ekaa qashinka la qaadayo iskaraabka oo keliya. Maanta waxaa raacday iskaraabkii aynu shalay toole ka saarnay, ama iskaraabkii ciidii qashinka aanu kala saarnay. Intii ka soo hadhay iskaraabka markii la qaaday qashinka, intii soo hadhay ayaanu saaka raacinay, iyadoo iskaraabka hawshiisana socoto dhinaca kale ka socoto. Marka guud ahaan walaal shaqadu saaka si fiican bay nagu socotaa, wadinka arkaya. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, si fiican bay nagu socotaa walaal. Waxaa jira guryo gubtay oo ay ka mid yihiin sariibada iyo sidoo kale guryihii ganacsatada, ayaga ma jiraan waqti cayiman oo la dumayo? Horta walaal, salaadulbixligeeda la tukadaa, shaqadu way kala horeysaa. Horta shaqadan imikaanu haynaa waxay noqonaysaa un nadiifintii guud ahaan suuqan waa ahayn ee baabaaya masiibadu ku habsatay. Marka haddii Ilaahay dhaahdo insha allah, marka nadiifinta dhammaystirno, dhammaanta suuqa wada nadiifino, ayaynu istabaha kale iyo qaybaha kale shaqada u gudubnaa haddii Ilaahay dhaahdo. Marka waxa ugu horreeya imikaanu qabanaynaa waxa weeyaan nadiifinta meeshan iyo dadkii meeshan ku ganacsanayay inay goobo ku ganacsadaan loo diyaariyo, gacantana loogu hayo qaarkood oo shaqadooduba dhowdahay oo gabagabo ku dhowdahay. Marka labadaa shaqo horta ugu horreeya waxaan qabanayno dadkan meesha ku baabaaya ama ku ganacsanayay maajada iyo ganacsatada cidalba isku jira inay meel helaan ugu horreyn. Marka xigtana in meeshan nadaafadeeda iyo sidii loo hagaajin lahaa, loo nadiifin lahaa laga hawlgalo, lana hawlgalay shaqadiina socoto, dee wataa socoto waa arkaysaan. Marka labadaasan ugu horreeya haddii Ilaahay dhaahdo, qorshayaasha dambe iyo dhismayaasha iyo waxa kale meesha laga qabanayaa xagga dubi noo mariya haddii Ilaahay dhaahdo, maalintii labaad ay ka socoto nadiifintiisii ama waxyaabihii haraagii uu ka tegay dabku, alaab iyo dhismaba ayaa la gurayaa maalintii labaad. Alaabtaas sida hore loo sheegay laba qaybood weeye, qayb biraa ah oo iskaraab ahaan meel lagu istoorgareynayo, iyo wixii haraa kale ee qashin iyo gubnood iyo ciid iyo waxyaabaha kale ah. Qoladan Hargeysa bypass oo runtii saaka xoog iyo dardar kusoo galay shaqada, isla markaana magaaladoodii dewareer Hargeysa uun nimanka wadayaashii amba janib ha noqdeen, amba muwaadiniin ha noqdeen, nimanka Hargeysa Hargeysay nagula nool, Hargeysanimadii baan idin xoojinayaan maadaama ay kambani weyn ay yihiin oo Hargeysa bypass mashruuca weyn ee magaalada ugu ballaaran ay wadaan. Waan uga mahadnaqaynaa shaqada hore ay ka wadaan ee qaranka ee Hargeysa bypass iyo shaqadan saaka frontierka ah ee ay iyaguna gurmadka ah ee kaga qayb qaadanayaan nadiifinta iyo sabata bixinta dadkii wax ku waxyeeloobay suuqa waaheen ee weyn. Anagoo injineeradii caasimadda, weliba anoo injineerkii degmada maxaa mooge, waxaan imoo ku jirnaa hawshii shaqada ahayd oo facekii kuwaad oo socota shaqaduna ilaa iyo galabnimada way soconaysaa. Waanu wadaynaa insha allahu tacaala, waxaanu karti badan iyo hawl badan baan insha allah gelinaynaa. Dadweynaha caasimaddana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Suuqa uu ahayn dhibaatadaa soo gaadhay aad iyo aad baan ugu xunnahay, waanu ka tacsideynaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si hawshan waxa u socotaa si habsamiya, dhammaan shacabka reer Soomaalilandna way ka qayb qaateen, dhammaan goboladuna gawaadhidoodii iyo gaadiidkoodii way ku wada sugan yihiin. Sidaanu qabnana insha allahu tacaala waqtiyada soo socda way dhammaan doontaa, saad kale rasuulna saasuu ku dhammaan doonaa haddii la dhaahdo. Waxa aynu sugnaaday waa hawshii suuqa oo la galo. Insha allah waxaanu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inay hawshu saa kusoo gudugudo. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland isku guduubni iyo midaysnaan ayuubaa hawsha suuqa lagaga bixi karaa. Markaa waxaan soo jeedin lahaa haddii la yidhaahdo sida ay habsamadeen nagu socoto, caqalada iyo duulduulka in laga ilaaliyo ayaa aad iyo aad ayu habboonaan lahayd una fiicnaan insha allah. Sidee baa uga warhaysaa khatarta halkani ku jirta? Horta wixii bullaacadaa waanu calaamadanay sida taa halkaa ka muuqato kale, wataar baan ku wareejinay. Wixii go'ayna laftigeeda waxaan ku wareejinay baashii. Qaar baa la go'ay shalayto cagafyada, ayay shalayto qaar la go'ay. Mid kasta oo jimbiga halkii lagu qiyaasi karay inay bullaacaday tahayna waa laga taxadirayaa.
baabuurta bartamaha maraysa dhinacna uu leexan mayso waanaanu eegaynaa waan ku dhaxawlanahay intaa aan u eegi lahayn cagafyada iyo bulaacada uu saanay u kulmi hawsha sayid ugu socota ka war boqolkiiba boqol intii hore aanu cayinay waxaan ka yaabayaabay inay ka sokoynayso waayo gaadiid tiro badan baa noo yimi iyo cagafyo tiro badan waa laga yaabaa markaa inay soo ka soo sokaysaba intii aan loo cayinay haddii la haydaa dadaallo badan oo ay sameeyeen howlwadeennada halkani ku howlan waxay ku tala jiraan in guud ahaan xashiishka ay suuqa waaheen ka nadiifiyaan maxamed cabdi karinle mugbahiyaha bulsho hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed